waxay ka hadleen wixii ayaga loo yeeriyay oo maxaa loo yeeriyay inay dhahaan ma taqaanay waxay ku hadleen garbahaar ay ciidamada faragashadaan xilli maalintii shalay ahayd war saxaafadeed laga soo saaray kulan in muddo ka socday magaalada Gismaanyo xarunta kumeelgaar ku waa Jubaland kaasi oo lagu sheegay in garbahaar aan lagu qaban karin doorasho ayaa waxa arintaas ka jawaabay maamulka degmada garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo kulankan uu socday siyaasiyiin waxa garad iyo odayaasha gobolka Gedo ayaa lagu sheegay in wararka sheegaya in garbahaar aan lagu qaban karin doorashada golaha shacabka ay tahay mid la doorayo in lagu dhaca kuraasta taala halkaasi nuqul kamida warmurtiyeedka oo soo gaaray warbaahinta City ayaa u qorna sida ba in dowlad goboleedka Jubaland ee Soomaaliya soo magacow dowlad goboleedka Jubaland ay soo magacowdo maamulka cusub ee Garbahaaray si waafaqsan qodobkii 3aad ee heshiiska 27kii May 2021 waxa xusid mudan in maamulkan hadda ka jira Garbahaaray uu u tanaasulay heshiiskaas diyaarna uu u yahay in uu talada degmada ku wareejiyo maamulka cusub ta in guddiga doorashooyinka SIT iyo FIT ay yimaadaan goob doorashada Garbahaaray oo ay qabtaan doorashada iyadoo ay ciidamada AMISOM sugayaan amnigooda. Lambar 4. Maamulka degmada Garbahaaray wuxuu cadeynayaa inuusan jirin wafdi ama mas'uul ka socda Jubaland oo loo diiday inuu Garbahaaray yimaado. Lambar 5. Bulshada Garbahaaray iyo guud ahaan midda gobolka Gedo waxay waqti dheer sugayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee la xiriira doorashada. Waxayna horay uga codsadeen Ra'iisul Wasaaraha in doorashada Jubaland lagu bilaabo goob doorashada koowaad Garbahaaray. Baaq, maamulka degmada Garbahaaray waxa ugu baaqayaa Ra'iisul Wasaaraha inuu qaado tilaabooyin maangal ah oo uu ku fulinayo ballanqaadkii uu u sameeyay bulshada Garbahaaray iyo guud ahaan midda reer Gedo. Kadib booqashadiisii 10kii Julaay 2021 iyo heshiisyadii doorashooyinka, isla markaana damaanad qaaday xuquuqda reer Gedo una gogol xaari kara xalinta tabashooyinka ragaadiyay Jubaland. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.